golaha midnimada Soomaaliyeed oo dhawaanahan ba wasiir uga socday magaalada London ee waddanka Britain ayaa waxa ay shirkaasi gabagabadiisa ka soo saareen bayaan xubnaha shirkaasi ka qayb galay ayaa isaga kala yimid qaaradaha kala gidisan ee adduunka waxaana ay shirkaasi ka soo saareen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sababaha ay ururkaasi u aasaaseen ulajeedada aan u dhisnay insha Allah ururkana waxa weeye kaliya waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeed midnimadeeda walaaltinimadeeda iyo sidaan uga bixinin ciidamada shisheeye oo maanta dulli ku haya dadka Soomaaliyeed waxaan anigu golaha midnimada Soomaaliyeed ugu biiray kaliya ah ereyga midnimada ah markaan anigu calculation sameeyay waxa naga maqan midnimo aad u badan baa naga maqan dadka Soomaalida ama baahida ha noqoto ama cuqdad kala gashay ha noqoto civil war waddan kasta uu soo maray laakiin midnimadii waxaad moodaa inay sii dhumayso halkaasna waxaan aaminsan inuu xalka ku jiro in halka nabadda Soomaalida midnimadii maanta laga hadlayay wuxuu ku iman karaa oo keliya inaynu Ilaahay u toobad keenno oo jidkiisii toos u qaadno markaas ayuu Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu wax walba nasiinayo midyuhu maxay nagu soo siyaadi karaan waxay nagu soo siyaadi karaan ayagu inay dilka ka badbaadaan oo naftooda badbaadsadaan sababtoo hadday dalkii iyo dadkii wuxuu dantaha u sheegaan ilaa ma ogtahay waa awareness wacyigelinta xaggay ka timaadaa ummadda war dhibaatada iska daay war Ilaahay ka baqa war midooba war ururka midnimada raaca war Soomaaliyeed intaas dhibaato ku jirtay hadday bilaabaan ummaddu waxay leeyihiin universal iyo Soomaali channel war fiican ay noo sheegtay aan isdaba qabanno nabadgelyada sideeda waxaa suga ciidan baa suga doorka koowaad waxaa suga ciidan shacabkuna waa la shaqeeyaan laakiin nabadgelyo waxaa suga ciidan ciidankii sugi lahaa ma haysanaa mise ma haysano maanta ma haysano saasaan maraya waay sababta maxay tahay ciidankayaga aasaaskiisa aan hadda haysano ma ahan mid wanaagsan waa ciidankii 22-ka sano soo dagaalamayay oo hogaamiyo kooxeedyaasha ay wateen haraadigii ka haray waa gabagabadii iyo bayaankii press release-kii aan ugu talagalnay miidiyaha iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed muddo 3 maalmood ah aan iraahda 2 maalmood waxaa halkan hoteelkan Crown Plaza uu shir uga socday xubno ka tirsan golaha midnimada Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dalalka qaaradaha Yurub hadday ahaan lahayd Scandinavianka iyo dalkan joogno Canada Australia iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah golahan midnimada Soomaaliyeed wuxuu si cad uga soo horjeedaa dhammaan joogitaanka ciidamada shisheeye hadday ahaan lahayd kuwa badda jooga iyo kuwa bariga jooga intaba golaha sidoo kale wuxuu ka soo horjeedaa ama uu aada u diidan yahay xadgudubyada ay geysanayaan kooxaha hubaysan ama mucaarada ahaadeen ama mucaafada ahaadeen ee ay kula kacayaan shacabka Soomaaliyeed golaha wuxuu cambaaraynayaa sidoo kale dilalka qorshaysan gaar ahaan dilalka iyo dhiigga culimada ee la daadinayo ama aqoonyahanada Soomaaliyeed golaha wuxuu sidoo kale fududeynayaa una taagan yahay runtii isu keenida kooxaha isku haya siyaasadda Soomaaliya golaha wuxuu taageersan yahay oo uu aada u soo dhaweynayaa fadwadii dhowaan ay soo saareen qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ku sugan dalka Soomaaliya oo looga soo horjeeday daadinta dhiigga muslimiinta golaha midnimada Soomaaliyeed wuxuu culimada diinka Soomaaliyeed aqoonyahanka waxgaradka siyaasiyiinta bulshada qaybaheeda kala duwan ururada bulshada iyo cid walbaba ugu baaqaya inaysan indhaha ka qabsan xaaladda faraha kasii baxaysa ee dalkeenna hadda ku sugan yahay waxaana golaha ku boorinayaa dhammaan qaybahaas aan soo sheegnay inay muujiyaan midnimo iyo isku duubni kana qayb qaataan dadaalada dhabta ah ee dib loogu raadinayo midnimadii luntay ee Soomaaliya iyo wadajirkii shacabka Soomaaliyeed